قدوميها قبل كأود عبد الرحمن أحمد علي أيام أنت وحو كلن ولقاتي هيدا مدح بنان إيه كهول قلا قبل كأود كلن كان يا أنت وسعدي وحال قل فجوري سدي هيدا مدح بنان يا كمامل كقبل كأود الحجر كإليه لوسي حوجين لها لو نسعلين لها كلن كبلها هاي ودقادن جرين مامل كقبل كأود يا هيدا مدح بنان أو مدين كوجودن بيجي وهكذا سوك على دح جلي waxaan gudoomiyaha gobolka oo dal ugu horeen halkaas ka hadlay isagoona amaro culus soo dul dhigay hay'adaha madaxbanaan ee ka hawlgala gobolka awdal tay 9kii bisha October 2018 balaba 2018 waxaan ku qabsomay shirki hay'ada ay hoggaaminayso UN OCHA halkaas soo qayb galay all intii leegay horta wan mahadcelinayaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa UN OCHA iyo Safe Children oo coordinator ka ah shirarka badan ka dhaca halka oo si fiican aan uga wada shaqeyno shirarka ama xiriirka hay'adaha intaa marka la yimaado maanta markii wax badan la gorfeeyey arrimo badan wixii qabsoomay iyo wixii socda iyo waxa qabsoomi doona marka la wada gorfeeyey ee la isla wada eegay shirkani sidiisaba waa shir muhiima waa shir qabsoomi jiray muddo kala yar go'ay waxaana lagu gorfeeyay sidaan sheegay wixii qabsoomay iyo wixii qabsoo hadda socda iyo wixii la doonayo in qabsoomaan intaba markii laga wada gorfeeyay waxaa ka soo baxay afar qodob oo la isla qaatay kow waxa u horeeya in gobol ahaan aan anagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka degmo walba inta tuulo ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool in aan nagala naga sugiyo haddaanu gobolka nahay waanu soo diyaarin doono laba hay-adaha gobolka shaqeeya waa inay la soo xiriiraan xafiiska gobolka gaar ahaan marka CCBRS iyo World Vision iyo Takulo hay-adu gebigoodaba marka hore waa inay la soo wada xiriiraan hay-ad kasta oo gobolka wax ka qabanaysa waa inay xafiiska gobolka la soo xiriiraan saddexdan aan gaarka u saaray waxa weeye saddexda lixda ka mid a mashaariicda la soo siiyey waaweyn UN soo siisay ee ku guulaystay mashaariicdan gobolka laga qabanayo ee saddexdan aan weli noo iman World Vision hore waa noogu timi lakiin shirka way ka maqan yihiin waa inay sida ugu dhaqsaa badan xafiiska ula soo xiriiraan oo u yimaataan oo ah CCBRS World Vision iyo Takulo saddexdaas lixdii bay ka mid yihiin waa inay sida ugu dhaqsaa badan iyagu xafiiska ula soo xiriiraan guud ahaanna xafiisyada waxaa la wada farayaa inay la soo wada xiriiraan wixii gobolka wax ka qabanaya xafiiska gobolka awdal xarunta boorami saddex xafiisku gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabadaha kasta oo ka hor yimaada hay-adaha samafalka ku hawlan gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabad kasta oo ka hor timaada hay-adaha samafalka ka hawlgala gobolka awdal meeluu yahayba taana ballan baanu qaadnay inaanu ka hawlgallo aanu caqabadahaas hay-adahan waxaan ku codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaa badan soo siiyaan wixii ka hor yimaada shirarka noocan oo kale ah in la joogteeyo waa cimraan xuseen aadan telefishinka caalamiga Star TV Borama.